magaalada garoowe ee maamulka Puntland waxaa lagu aasay allaha u naxariisay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ahaana duqii muqdisho xasan abshir faarax oo aaskiisa ay kaga qayb galeen magaalada garoowe ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya mudane xasan cali khayre gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdi xaashi cabdullaahi madaxda maamul goboleedyada dalka jubbaland koonfur galbeed puntland hirshabelle iyo galmudug xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya ayaa qayb ka ahaa aaska marxuumka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya mudane xasan cali khayre oo ka qayb galay aaska allaha u naxariistee ra'iisul wasaarihii hore ee dalka xasan abshir faarax ayaa ka sheekeeyey taariikhdii uu lahaa iyo howlihii kala duwanaa ee uu soo qabtay isagoona ugu horreyn tacsi u diray dhammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaana ehelka uu ka geeriyooday ama shacab ama ra'iisul wasaarenimo ama heer federaal ama heer dowlad goboleed meel aanu ka soo shaqayn kale ilaa hadda waxa u taagnaa sidii soomaalida isugu keeni lahaa waxaa ugur yar oo mudonayahay waxay tahay inaan muujino dadaalkaas buu soomaali ku ta qoyskii uu ka baxay waxaan leeyahay aabba allah u naxariisto adeer allah u naxariisto abti allah u naxariisto walaal allah u naxariisto waxaynu kaga mahad celinayaa inaad intuu noolaa soomaali aad la qaybsateen waqtigii uu dhexdeenu ku bixi lahaa annagoo lagu bixiyey oo shaqadiisa iyo wuxuu qaban jiray uu tusaale noo ahaa oo kusoo tababarnay wax walba oo dowladda federaalka uga aadan ayaan diyaar u nahay haddii wax daba jiro ama xidbeyn kulow jirto waxay dowladda federaalka diyaar u tahay inaan ka guulanno mas-uuliyadda shacabka reer puntland oo ugu horreeya madaxweyne saciid iyo dhammaan isimada iyo salaadiinta diintana si gaar aan idinkugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo adi ogaasinteen u maamuusteen halyeygaas soomaali ka baxay ilaahay qabriga u waasaxiyo idinkana ilaahay jeeya xasanaad idinka marxuumka ayaa ku geeriyooday dalka Turkiga iyadoona ugu dambeyn maanta Muqdisho laga soo dejiyey islamarkaana lagu dugtay salaadii janaasada loona qaaday magaalada Garoowe oo lagu aasay Cumar Yuusuf Maxamed Raadiyaha iyo Telefishinka City Muqdisho.